ciidamada Tigray ah oo laga soo abaabulay gudaha dalka Suudaan ayaa dagaalka waji kale u yeelay. Tigrayguna waxay hadda isku sii ballaadhnayaan deegaano aad u tiro badan. Dagaalka waxaa la sheegay inay ku soo biireen ciidamada Tigray ah oo lagu soo tababaray gudaha dalka Suudaan ay dowladaha inta badan xogga TPLF garabka siiya ama taakulayna ay si weyn u soo qalabeeyeen. Waxaa ka mid ah ciidamada sida weyn u soo galay dagaalka ama dagaalka ka soconaya xuduudda Suudaan iyo gudaha dalka Itoobiya guud ahaanba qaybaha ay Tigray ku dagaalamayaan. Wajiga cusub u yeela waxaa ka mid ah ciidamada UN ee Itoobiya ee joogi jiray dalka Suudaan qaybta ay Tigray ku leeyihiin. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay intooda badan Tigray ahaayeen waqtigii Tigrayna dhulkaasi la geeyay ee Tigray waddanka Itoobiya gacanta ku hayeen. Marka ciidamadaas dhawaan waa kuwii ay soo yeedhay inay diideen inay shaqadooda gutaan, ayna dadkoodii ay sheegeen in xasuuq iyo dagaal ka socda gobolka Tigraya. Arrintan ayna u suurtagelin weli inay ka sii mid ahaadaan ciidamada UN-ta ee nabadgelinta u jooga dalka Suudaan. Marka waxaa la sheegay inay ciidamadaas iyo dadkii qaxootiga ee waqtigii weerarka xooggan lagu qaaday waqooyiga Itoobiya dadkii u qaxay dalka Suudaan, dhalinyaradii dalka Suudaan ka heshay dibuddejinta ama dadkii qaxootiga ahaa ee waagii halkaasi dibuddejinta lagu sameeyey. Cid kasta oo dhalinyaro ah nooc ay doonayba ahaatee dumar iyo ragba inay dib isu soo abaabuleen, dowladda Suudaanna inay xeryo military ay uga furtay gudaha dalka Suudaan. Marka hadda waxaa la sheegayaa inay ciidamo aad u culus oo hubka culus sida oo Tigray u dhashay qoomiyadda Tigray kasoo jeeda oo ciidamada UN-ta iyo dhalinyaradii sida weyn loo soo abaabulayba inay si weyn dagaalka usoo galeen. Dagaalka Itoobiyan hadda aad moodo inuu weji kale yeeshay, dagaalkuna aad u culusay. Xoogga Tigray ayaa waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay guulo aad u ballaaran ka gaadheen dagaalka ka soconaya Humeyra oo ah xuduudda isku xidha dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo laga dareemayo dagaalka culayskiisa inay xoogga Tigraygu ay taageero ballaaran aad u heleen. Sidoo kale dalka Itoobiya si qabaaba inay ka qarxaan mudaharaadyo aad u waaweyn, iyada oo la sheegay inay guud ahaan Itoobiya laga abaabulayo mudaharaadyo aad u waaweyn oo looga soo horjeeda dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale qurbi joog aad u badanna ay abaabulayaan. Gebi ahaanba inay dagaalkaasi ka soo horjeedaan ra-iisul dalka Itoobiyana lagu cadaadiyo inuu dagaalkaasi joojiyo ama sida ugu dhaqsaha badanba uga tanaasulo si dagaalkaasi xal ama dalka Itoobiya xal loogu helo. Marka haddaynu kusii soconno, hadday xoogaga Tigraygu ay helaan taageero ciidan oo kaga imanaysa dalka dibadiisa ama aan dhahno ciidamo Tigray ah oo si weyn loo soo qalabeeyay oo hubka culus sida in la soo geliyo gudaha dalka Itoobiya, arrintaasi waxay caqabad weyn ku noqonaysaa dowladda Dr. Abiy Ahmed oo isku dayeysay cunaqabateynta ay saarayso gobolka Tigrayga ama xoogaga Tigrayga cunaqabateynta lagu cadaadinayo iyo dagaalkan xooggan ee lagu kiciya ama ciidanka aadka u tira badan dagaalka loo geliyay dhalinyarada dalka Itoobiya inteeda badan dalka lagu shubay. Waxaa la sheegay inay ciidamada Itoobiya ku dagaal galeen ama ciidamada dowladda iyo dhalinyarada la abaabulay iyo ciidamada deegaanada laga soo kala ururiyey iyo jamhadda sidoo kale axmaarada ee faano ciidan lagu qiyaasa 40,000 inay dowladda Itoobiya ay u qorsheysay baa la yiri inay weerarka ka qayb qaataan xoogga Tigrayga. Gebi ahaanba lagu baabiray ama gobolka Tigraygaba gacanta loogu dhigay xoogga TPLF-na saaxada laga saaro. Hase yeeshee, hawshaasi waxaad moodaa inay dowladda Itoobiya ay arrintaasi ay dhaqaajin lahaday maadaama dagaalkiina uu galay maalintii 9aad uu dagaalku soconayo. Sidii aan hore u sheegnay, waxaan sheegnay dagaalku inuu noqdo ku 10 bariya ka badan iyo inuu qaadan doono ay u badantahay maadaama xoogga Tigraygu ay isticmaalayaan technical aad u sareysa isticmaal aan dagaalka aad moodo inay si istira ay u dejiyeen inuu barnaamijkan gebi ahaanba mid aan soo xirmin uu noqdo. Ayaa dowladda Itoobiya weerarka ay qaaday waxaad moodaa maadaama dagaalku wuxuu ka socdaa ugu yaraan 10 jihaab uu dagaalku ka socdaa, waa qaybaha isku dhacyada ciidamada marka la fiiriyo iyo horimaadyada meelaha ay ka soconayaan. Marka xoogaga TPLF saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay inay ciidamadan kasoo tallaabay xuduudda Suudaan ay soo galeen gudaha dalka Itoobiya ayna soo gaareen waqooyiga Itoobiya qaybo ka mid ahna ayba dagaalka ay qayb ka yihiin baa la sheegay. Marka ciidamadaasi waxay waji kale u yeelan karaan dagaalka Itoobiya ka soconaya ama dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigraya. In ay xoogaga Tigraygu ay awood u yeeshaan inay xuduudda dalalka Suudaan iyo Eritrea ay xuduuddaasi furtaan, marka dowladaha dabada ka riixaya xoogaga Tigraya ee ku cadaadinaya inay dagaalka sii wadaan ama dowladda Dr. Abiy Ahmed gebi ahaanba saaxada la dhaafiyo dowladaha aadka u danaynaya ee dagaalkan dabada ka riixaya, waxaa dhici karta ciidamadan laga soo gelinaya xuduudda dalka Suudaan ee gudaha Itoobiya la soo gelinayo in lasoo raaciyo ciidamo kaleete oo dalal shisheeye ka socda oo kusoo dhex gabanaya ciidamadaas oo dagaalka safka hore soo gelaya oo ciidamada dowladda Itoobiya ku cadaadinaya inay u barbar dhigi waayaan dagaalka ka soconaya halkaasi.
marka dagaalka Itoobiya waxa loo daayay inuu xaaladiisu sidii la mooday noqon ee sidoo kale daqaynta mudaharaadka ku socono waxa la sheegay guud ahaan dalka Itoobiya iyo qurbaha in laga abaabulayo mudaharaadyo waaweyn oo lagu soo horjeedo dagaalka aan daba dhamaad kale ee qoyga Itoobiya ka soconaya haday hadda mudaharaadyo ka qarxan dalka Itoobiya ama tusaale yar baan ku sii caasimada Addis Ababa haday mudaharaadyo ka dhacan lagu soo horjeedo dawladdu Tottari inay joojiso dagaalkaasi dagaalkana lagu fashilmo lana soo afjir waa laba sano oo hadda waxay noqonaysaa Dr. Abiy Ahmed inuu gabi ahaanba saaxada ka baxo oo dalka Itoobiya uu waji kale yeesho ciidamada hoonta ee la abaabulay ee dagaalka iyo qoyga Itoobiya lagu firdhiyeen inay soo wada noqdaan xiriirahooda ku soo laabtaan Itoobiya xal kale loo raadiyo dowladaha reer galbeedka ayagu waxay ku cadaadinayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Tottari inuu dagaalkaasi joojiyo una ka tanaasulo dagaalka uu Tigray kula jiro kursigan uu banayay ayaa lagu cadaadinayaa hadda dagaalkan ay Tigray iyo dowladda dhex socdaan waxay u badan tahay inuu noqdo kii ugu dambeeyay Dr. Abiy Ahmed iyo xogga Tigray ay ku kala adkaadaan asaga ra'iisul wasaaraha sidoo qorsheystay waxa way inuu gabi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya waxa ilaayeen iyo cid kasto oo dhalinyaro oo ka qayb qaadan kara dagaalkaasi in la galiyo xogga Tigray awood tira oo ciidan loo yeesho awoodana ay cadaadiso gabi ahaanba Tigray meesha laga saaro asna intu doono kadib haddana hadda wadanka uu farax ka baxday waqti kale oo la xasilayaa in xogga Tigray uu arko in cadawada koobaad yihiin ee kursiyaasi dhaafin kara uu arko in wax kasto wada kasto loo mari karo loo maro ee sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhaxaya jamhuuriyadda xoreynta Oromiya iyo ciidamada dawladda jamhuuriyadda Oromadu intii uu dagaalka dib u laba qaraxay gobolka Tigray waxay bilaabeen weerar ka dhanaa ciidamada dawladda maadaama ay dawladdu ay ciidamadii badnayd ee gobolkaasi ku sugnay intooda badan la qaaday dagaalka la gelinayo jamhuuriyaddaasi waxay u aragtay meeshaas inay fursad tahay xoogaga Tigray ay soo dhawaadeen inay dagaalka laba jibaarto dagaalkii laba jibaartay deegaanno hore weerar isla salgiyay military aad baa weerartay jamhuuriyaddaasi u hubban ba gacanteeda galay ay dawladda Itoobiya qudhigada ay culays kale kaga saari karto inuu gobolka Oromiya dagaal kale ka furmo sidoo kale ciidamada Eritrea ku saaray Eritrea waxay isku dayaysaa inuu dagaalka ka soconay waqooyiga dalka Itoobiya inuu weligeed dhamaanin afweerko madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu isku dayayaa in Itoobiya isku mashquulsanaato dagaalka Itoobiya weli iska socdo kulli xogga Tigray la riixo kulli ciidanka dawladda la riixo marka asna halkaas uu ka raasado Janis ah Itoobiya ayuu dagaal ka socdaa ciidamada nadu dalka Itoobiya ayaa xasilin u joogan ciidanka Eritrea sida la wadaagsan yahay maalinkii dagaalka uu qoyga Itoobiya ee had labada sano dhameysanayay uu qarxay gudaha Tigray ay joogan way dagaalamayaan dawladda Itoobiya garab sineen laakiin meel ay weli wax ku soo dabaaleen lama arkaa ama wax ay dawladda Itoobiya ay hadda ciidamada Eritrea ku sheegan karto ma jiro sababtoo tahay ciidamada Eritrea waxa la sheegay meel bay galayaan dagaal xoogan bay galayaan ciidanka TPLF ay dagaalayaan halkaasi inay hub kaga tagaan kayd ah oo ciidamada TPLF ay u qaataan ay kula dagaalamaan dawladda Itoobiya ee xogaha rasmiga ah ay sheegeen ciidamada Eritrea ay qalalaysay waxan ka ahayn iyo isku dhac iyo dagaal karo daba dheeraaday waxan ka inaan meesha u joogin marka hadda waxa muddo cala kulli xal dagaalka Itoobiya inuu waji yaran doono maalmaha soo socda ama bilaha soo socda inuu gabi ahaanba dhar u dhici doono ama xogaha mucaaradka ay guulaysan doonaan ama dawladda ay guulaysan maadaama dawladdu ay awood ugu dambeysay isticmaalayso